Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday guddi ka shaqeyn doonta kaalmeynta dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadda wabiga Shabeelle ee Beledweyne. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland ayaa shaaciyay in guddidaasi ay ka koobnaan doonaan culimo, ganacsato iyo rugta ganacsiga ee Soomaaliland iyo mas'uuliyiin rugta ganacsiga Soomaaliland ka mid ah. Guddidan ayaa isku dubaridi doonta ayaa la yiri dhammaan kaalmooyinka laga ururinayo gobollada Soomaaliland ee loo fidinayo dadweynaha ku dhaqan Beledweyne. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale oo madashani ka hadlay ayaa yiri halkan waxaan isugu nimi inaannu ku qabanno war saxaafadeed aannu ku celaaminayno laba arrimood ta hore oo ah dhibta ka dhacday Soomaaliya gaar ahaan Beledweyne oo aanu war ka sheegayno iyo guddii aanu magacaabayno hawsha inay wax ka qabato. Sida wada ogtihiin masiibad dabiici ah ayaa ka dhacday Soomaaliya gaar ahaan Beledweyne oo ay ku fatahayeen wabiyadii halkaa waxaa ku barakacay in ka badan 300 oo kun oo qoys xanuuno ay ka mid yihiin malaria iyo shuban dhib weyn ba halkaa ka dhacday. Waddan kasta oo ay Soomaaliya ku nooshahayna waa dad walaala ah, dhibta mid ku dhacdaana ta kale way ku dhacday. Sidaa darteed waxaa sunna inoo ahayd inaanu wax iska tarno howlaha 2011-kii abaartii ka dhacday Soomaaliya. Soomaaliland xukuumad iyo shacbiba si mug leh ayay uga qayb qaadatay. Isla markaa dhibtii ka dhacday 2017-kii Soomaaliyana si mug leh ayay iyaguna uga qayb qaateen oo ay ugu soo gurmadeen walaalahooda reer Soomaaliland. Sidaa darteed waxaan halkan ku magacaabay guddi dhexe oo ururisa qaaraanka loo gurayo Beledweyne, maadaama maalmihii aan soo dhaafnay laga abaabulayay dhammaan Soomaaliland qaaraan ururin, gaar ahaan Burco, Lascaanood, Buurame, si aynu qaaraanka u midayno guddi dhexe oo lagu soo wada ururiyo ayaanu halkan ku magacaabay. Waxaa kale oo aanu wada hadalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna nagu booriyay hawsha inaanu galo, isaguna diyaar u yahay markaanu soo gabagabayno inay xukuumaddu diyaar u tahay inay si weyn oo miisaan leh uga qayb qaadato oo aanu ku ballansannahay caynka. Waxaan halkan ka sheegi doonaa magacyada guddiyada oo iyo shirkadaha ay ka socdaan. Runtii halkan waxaanu ku magacownay dad aada looga yaqaan Soomaaliland oo khibrad u leh dhibaatooyinka dhaca sida loogu gurmado, kana soo qayb qaatay masiibooyin badan oo ka dhacay dalka guda iyo dibadba, had iyo goorna lagu yaqaano xasanaadka inay ka shaqeeyaan. Guddida Jamaal Cabdiid Ibraahim oo guddoomiye ah xagga rugta ganacsiga ka socda, Kayse Shukri Jaabac oo xubin ah daryeel, Maxamed Axmed Faarax oo loo yaqaano Food, Sheekh Ciise Maxamuud Cabdillaahi, Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ka socda Dahabshiil Group, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Axmed Aadan Buuxane, Cabdiwahaab Maax Maxamuud oo Talasam Group ka socda, Sheekh Cabdirisaaq Xuseen Cali, Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed, Xasan Axmed Xuseen oo loo yaqaano Xasan Bulbul oo isna ka socda Sun Power, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Cali Ibraahim Ciise, Cali Waraabe oo ka socda guddoomiyaha Waraabe Group, Sheekh Maxamed Aadan Cadhoole, Dr. Farxaan Liibaan Axmed oo isna ah Liibaan Company, Sheekh Cabdiraxmaan Abu Axmed, Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Xamse Cumar Kujoog. Waxaa halkaa ku jira oo ka tegay Sheekh Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed oo Haas Petroleum. Intaasi waa guddidii halkan aan ka magacaabay. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka imika Sheekh Maxamed Cali Geedi. Walaalayaal, masiibada walaaladeen ku dhacday cid walba way ku dhici kartaa, inagana abaarahayn ugu dhacay. Walihada sabab dadka muslimiintii waa walaala, inama almu'minuuna ikhwa, ilaahay baa subxaana watacaala inoo sheegay inaan dad walaala nahay. Diintu waxay isugu timaadaa waadiicu llah waadiicu rasuul, in ilaahayna la adeeco, nebigana la adeeco, ilaahay baa inoo sheegay inaan walaalnahay. Walihada sabab qofka muslimka ah
هدي مد حبني أي حنونتو تشير قرين وضلانة مثل المؤمنين كتواديهم وتراحمهم كجسد واحد تذكر مسلمين تي وتشير قرى هدي تشير كحبني حنونتو تشير كأنت كلو حنون صدا ولهذا السبب وحب بلدوين كدعي إننا نوين قدعي أحمد داهر نوح نصبك ستار تي في مجلة هرقيسة.